dadweynaha ku dhaqan magaalada laascaanood ayaa siyaaro kala duwan uga hadlay colaadda koonfurta magaalada laascaanood iyagoona maalinimadii shalay ay magaalada soo gaadheen wafdiis ugu jira wasiiro iyo guddoomiyaha baarlamaanka somalilan iyagoona subaxnimadii hore ee saaka u kicitimay deegaanada colaaddu ka jirto dadweynahan oo aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan wafdigan iyo inay xal u heli karaan xaaladdaasi colaadeed ee soo noqnoqotay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa wafdida timida culus ee hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanku waxaan u arkaa wafdi wanaagsan waqtigii loogu baahnaa ka yar dib u dhacday laakiin si wacan u soo dadaashay labada beelood ee walaalaha meesha ku dagaalamaya ilaahay waxaan uga baryaya ilaahay nabadgelyo dhex dhigo soomaalida waxaa ku maamada colaad wiil baa ku dhashay wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho iyadoo gobollada bariga wixii ay ka tabanayeen aanay ka haynin xukuumadda muuse bixi oo aada mooddo inay noqotay xukuumad madaxweynaha ee madaxweyne ku-xigeen kuma ka soo jeedaan gobollada bari galbeed oo iska weyn lowday gobolladii bariga haddana wafdidaas way timid dagaalkiina wuu qaboobay maka way joogsaday ciidamadan saaka way gaadheen ka timida ciidamada qaranka ilaahay waxaan ugu baryaya labada beelood walaalaha inuu beerkooda burcadsumariyo nabadgelyo ku soo dabaalo iyagana waxaan ugu baaqayaa in badan baa dagaalamaysayn dagaalka waa soomaaliya guul way ka gaari weyde walaalooba iska joojiya dagaalka waxaan leeyahay ragga maxay ahayto isku sheegaya waxaanu nahay wasiiro waxaanu nahay hebel hebel waxaanu nahay beelaha raggii ka dhashay midh uma tihidin beelaha halkaa isku haysta cadowgooda koowaad baa tihiin iskamana kin garanayaan hadday iska kin garanayaan albaabkaba idinkama rogoyno fadadaba ugama idaanba baxdeen war naga jooga idin noolan lahay sida waxaan u dhigdhigayaa arrinkana waxa weeye waa dhulka lagu dhuftaa dhulbahante la bartay halka reer walba halka laga galaa la og yahay war isku tashada gaw hadday iska siinayaan soomaalina iskaga soo dhacbaxdo haddana nahay bulshada gobolka sool wafdidii saa ka baxday ee ka baxay gobolka sool ee wada nabadeynta colaadaha ka dhex taagan tageen uraah baa uurkooda og laakiinse waxaan ku rajo qabnaa wax khayr qaba inay ka soo saaraan oo macnihi rajada ay qabaan ay u tageen iyo colaadii problemka ka dhex taagan dadka in ilaahay xankooda macnihii si khayr qabta ilaahay uga dhigo nabadna ay ka soo saaraan beelahaas ku haya halkaa anana waxaan ilaah uga badnaa si khayr qabta ilahay ugu dhameeyo wafdiga halkay ku tagtay waxa ay ku tala gashay in ay colaadda dadka isku haya tolka macnihii ay nabad ugu baaqaan oo kala dhex galaan aysan macnihii wax dhiba iyo colaad ay wadaan aysan naga noo muuqan wafdiga halaa ka baxday iyo dhibaato kale iyo abaabuli ay u baxday oo nooga muuqato macnihii in ay u baxeen dadkaasi ay joojiyaan dhibaatada isku hayaan labada qabiilood ee ku dhex taagan gobolka sool iyo nawaaxigeeda waxaan u sheegaynaa bulshada isku halisa halkaa iyo qabiilada isku hayaba in ay joojiyaan iyagoo laftigooda colaadda halka ka taagan maanti dhaweyd dagaalku wuxuu socday 4-12 saacadood buu dagaalku socday maamul bay isku sheegayaan meeshay joogaan war 12-kaa saacadood ee dagaalku socday maxaa idin hayay oo maanta aan idin hayn maxaa maanta idin hayay oo maanta aan idin hayn waxaan la hadlayaa wafdiga u baxay meeshaa dagaalku ka socdo labada beelood walaalaha ee islaynaya ee dirirtu dhex taallo iyagoo aan waxbaba dhex ool oo wax dhibaataha aanay dhex ool balse shaydaan uu isku dirayo waxaan leeyahay wafdiga u baxay walaalayaal waanwaan sidii ugu wacan inaad ku soo dhammaysaan labada qabiil ee isku laynaya koonfurta gobolka sool inaad si waanwaana ku soo dhammaysaan oo waxa weeyaan aan xigmadi ku jirin ama naxuraan ku jirin مريد علي ستار تي في لا اصحانه